حمها دافها وانا قدسها وحيد عيبا تكيس حياها وطني قدوتا الله دور الله دور سوما للعنى الله aad baan salaamayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliland ee magaalada Motion waxaan kala salaamayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliland iyo guud ahaan Soomaaliland madaxweynaha majro sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan uga shaacinaynaa inaad nahay ee gudidii magaalada Motion jaaliyadda Soomaaliland waxaan suugnimay kalabta hawliyaro soo qabsay taasoo ah intii corona lagu jiray ayaa waxa dhacay kala xidhan aan hawlaan ugu dhibaayay nagaa kala xidhmay marka sidaa daraadeed maanta aanu waqti fiican isu helay sidaas mid ka mid ah sidaas laajigeed waxaa jooga guddidii jaaliyadda iyo gudoomiye ciise iyo guddidii uu doortay waxaan markaa isugu nimi arrin yar inaanu dadka Soomaaliland Bayer Motion u sheegno inaanu nahay guddidii jaaliyadda Motion gaar ahaan magaalada Motion waxaan kaloo halka ka cadeynaynaa aanu ka sheegaynaa guud ahaan jaaliyadda dhaliilo waa yeelan kartaa wala dhaliili karaa cid kasta oo Soomaaliland oo xulajinaysa oo soo dhaweynaya cid kasta oo Soomaaliland oo wixii aanu qabanayno nala qabanaysa waan soo dhaweynaynaa sidoo kale cid kasta oo wax naga tabanaysa waxaanu nahay dowbixiyaal baan ka nahay jahliyadda waa laga caban karaa waa la dhaliili karaa waa la amaani karaa waa wax furan wixii aanu qabanay iyo wixii naga dhiman labaduba way jiraan wixii aanu qabanay waa waxaanu qabanay wixii naga dhiman diyaar baan noo qabanno idina la qabanaysa diyaara gacan furan baan ku soo dhaweynaynaa cidii kale naga maqan waxaan leenahay walaalayaal isaynu wax uga qabsanno gacan wada jirba wax ku gooyaan aynu soo nimaadno wax uga qabsanno wax uga hagaajinno dhaliilaha magaalada ka jira way jiraan dee dhaliilo magaalada jira oo la buunbuuninayo waxaan leenahay waxba waxaas kuma jiraan guddidii Motion ee la doortay ee lagu doortay shirweynaha waa tan cid naga maqani halina baa naga maqan inakaasoo naga cudur daartay aad iyo aad baan isugu soo dhaweynayaa iminkana guddoomiye xigeenka jaaliyadda Bayer Motion wlad xasan xasan baa ku soo dhaweynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddoomiyaha guddida odayaha dhammaan reer Bayer oo dhan waa salaamaya waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta waxaan isugu nimi arin yaroo ahaa in intii aan koronuhu dhacay aanu sareeli weynay aanu isaga nimi kadib inteedan guddidii arrinkaasoo ah bogobogaade magaalada lasoo geliyey haddii magaalada bogobogaade lasoo geliyey ay dadkaa soo geliyey si sharaf leh aanu sidaan ula wareegno guddida ay jaahiliyadda ay noogu iman lahaayeen annagaaba aan isku adkeyneen wax qabad waanu qabanay wixii kalena waan qabanaynaa intaa wixii ka faahfaahsan waxaan noo faahfaahinay guddoomiyaha jaaliyadda bismi illaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin marka hore aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland gudaha iyo dibadba marka labaad waxaan aad u salaamayaa dhammaan dhalinyarada ku nool gobolkan Bayer gaar ahaan magaalada Motion sida runtii iyo kolley waxaan iskugu nimi imika maaha sifo kale oo runtii kolley ka baxsan qarannimada geedi socodka jamhuuriyadda Soomaaliland waa hawl waajibaad oo qof walba bini'aadamka saaran waa hawl qof walba bini'aadamka inuu qabto kulli xaq u leeyahay sidoo yar qabsiga mana qabtada kulli maalmahan dambe waxaa miidiyaha ku jiray propaganda aanu arkay uu kulli inay tahay mid ummadda lagu kala birkinayo dhalinyaradii runtii kulli gudi ahayd ee lahaa waxay soo saareen wareegta in dunida xilka laga qaaday waa intan ee madasha lagu doortay in haddii iyagu si guud ay arrintaa u soo gudbiyeenna waxaanu mid diidanayn haddii iyagu ararka ay la yimaadeenna waxba islamaan diidnayn laakiin waa wax ka baxsan anshaxa gobolnimada geedi socodka qarnada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan mar labaad bartan ka cadeynayaa in aniga madal baa laygu doortay madasha laygu doortayna cid gaar imay dooran laakiin waxay doortay mid reer Soomaaliland oo dhan kulli cidii doortunba maantana haddii ay anigii garan weydiiyey haddii sistamkan wuxuu wadnaysa loogeyn bay la garnaqsan kartaa
waxaan la igula garacsan karayaa madashii laygu doortay mid lamid ahun laakiin propaganda magaalada la soo gelinayo maha wax runtii kulli waa dhicaya dadka waxa wadana waxa leenay haddii aan marnaba runtii kulli umada wax loo qabanayn wax waa dhicayo taagan yaan lagu ciyaarin masabka yaan shaxa umada yaan umada magaceeda marnaba runtii kulli 200 kun qof oo magaalada ku nool dadka in magacoodii aqligoodii sharaftoodii xitaa lagu ciyaaraa aad baan ugu soo horjeednaa waan midaan isugu nimeen aan dhalinno kana hadalno teeda labaad waxaan halkan baaqanaa ugu dirnaa cid wal oo jecel inay qarnimada Soomaaliland iyo jiritaanka Soomaaliland ka shaqeysa walaalkeeda horumarkeeda inta waan soo dhaweynaa ugu shuu u furantay wax gaar ah qabannaa ma jirto waa hawl qaran oo waajib oo dastuur ah oo saaran dalil wan yeelan karnaa waxaan aqal karnaa ima laakiin sixitaanku waa in dalishan yeelanay wixii lagu sixiraa noqotaa wax dalishan lagu sheegiyo wax ka wanaagsan qofkana maanta waxbaan doonayaana hadii aanu hankii wax ku doonayahay inuu umada inta soo dhaysta aga cadeysan karayo waxa hadii is laga soo hadlaa maanta waa in umada barbaro dhex geliyo ma jeclaa hadalkan ku sii tiigaalo waxa ku soo koobaya hadalka oo mar labaad iyo mar saddexaad uu mahadnaqayaa umada mag quruxda badan ee magaaladan degan ee runtii kullay sharaftoodii isagoodana raalaan jecelay waxaas wax ka jiraan ma aha waxaan qabannay waxa ka muhiimsan in umada magacoodii sharaftoodii ilaalino taasaa wax qabada haddii aad umada aqligoodii sharaftoodii ilaalin kari weydo inaad wax qabataana ku suurta gelimayso waxaan runtii kullay aniga dhalinyarada leed halkan taagan aan isku raacsannay ma aha fikir ah wax ka baxsan Soomaaliland aan ka shaqeyno inta guud baan isku raacsannay danta guudna kullay dhaliluhu waa kuwa annaga hoosteeda yaalla kuwa dad umada kale hoosteeda yaalla waa in laysa saxaa qayb nolosha ka mid ayd ibni aadan baa layi waa la qaldami karaya laakiin sixitaanku ha noqdo mid mar walba runtii kullay taxalluqa waxa la ysku hayo iyo waxa taaganba waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa barta lagu mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka shaqaysay jaalada reer Soomaaliland hadday mid guud iyo hadday mid gobolkan kayba waxaa si guud ku loogu mahadnaqayaayo runtii kullay dee qofkii bilaadankaa in la sharfaa muhiim bay tahay gudoomiye hore jaalada Soomaaliland Shafiic Cabdillaahi waana runtii kullay dhallinyarada iyaga laftarkooda magac iyo mansab iyo maamuus badan kullay ku leh inuu wax qabtana waxaa caddaynaysa maanta tan aan isugu nimid oo ah magacii iyo milgihii runtii kullay muddo uga tegey waanan ku ammaanaynaa annaguna intii uu qabtay maan islahayn kasii dhaqa qalkii uu taaganaayo meel kasii fogba sida runtiiyo kulley waxa waaqiq ayay maanta taaganna waa dadkaan rabno isagiiyo inta badan ee kale qarannimadan jecelna ka shaqeyma inaan gogol soo fadino waxay talan igu kordhinayaan wax heer nagu soo kordhinayaan iyo wixii dhalayna odhanayaanba waxaan hadalkayga ku soo ordhinaya ku soo koobaya dhallinyaraynay sida iminkinteedan sanugu joogno maan hadhowna kulley in badan oo kale ugu tegaynaawey waxaanayn isku hayno waxa ka qeyb badan wax la isku yihiin meesha xamiya leen in wax la keeno la isku qabtaa marka horta meesha yihiin ilaada fikir bay isku qaban karayaan fikirka la isku qabtina waa annaguna sidanaana iyo sidaan wax wadnaa ee maaha cid waloo dhalin wado wax loo sheegay sabaan soo dhaweynanaa cid waloo wax tabana sababaa tuu saarannaa cid waloo jecelaynana saxdaba gugusha waa u furantay waxaan hadalkayga kusoo ordhinaya kusoo koobaya waxaan bartan salaan uga dirayaa munaasabadii 26ka Juun awgeed oo xanuunadan dhacay ee dunida ka dhacay runtii kullay saameeyay in madal la isugu yimaado meel lagu kulmo oo leeyahay dhammaan reer Soomaaliland sanad guurada runtii kullay jiritaanka qaranimada qadiimka Soomaaliland oo innaguna meel adag ka taaganay calankani maaha mid runtii kullay masabkiisa iyo qiimihiisu si fudud kullay ku yimi maaha mid si fudud kullay wax lagu yeeli karayo haddii aan awoodi karin maanta inaan wax qabanno waxaan awoodi karnaa inaan maanta calanka midkiisa ilaalino waanan jecelnay inaan ilaalino ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay sanad guurada 26ka Juun awgeed allah haydin sharfo allah haydin karaamaayo dadku waxay wax isugu yihiin waa safgarad keliya waxaan mar labaad hadalkayga kusoo koobayaa uun war ciddii wax tabanaysay ciddii wax sheeganaysay madashu waa idin furantay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga